تو تمام سب لوتو خسرت مي دور شد تو يتو دور ما هاي ما انت اتونا اف اف اي كوري تو دور وانا ما انت مرنا ان لو تلكيني اي نو واحد سان قويس نو واحد سرر نو واحد سان سوري السنه اللي انا قال ان لو دغال قال لي بن واحد ستا بلان انا او توكفنا ان لو تشهد يسوع سمي سنه متا inagoo gacanli wax fariisanaa jaleeda fariistee ma fariisan ummad weyn ay istaabtan tawayn ay istaabtan waan istaab ma hayna qayisho oo heer ruux aad weyn tra istaabtan ta ma fiican tin waan ka tixa ka ah anuu kuleel barshaa koob iyo sagaas ka ma ka dhigin doonaan isku taan ila maanta wili ma ina istaabtan ma oran war ma hayna go xumaaday ma hayna go walaagsan ma hayna mo haqsan ma oran hadaw maanta wax ogaataan inada maanta laynagu hareereysan yahay oo dowladda maamulka xamar uu ka shaqeynay wax kale uu ka shaqeynayo inuu inaan dalmay garayo oo dibaddii odhan inaga soo xidhay doonin inaga soo xidhay inagama soo xidhayna doonin waxa weeye maanta tiifiyadeena waxaad arkaysaa suldaan hebel caaqil hebel shaydaan hebel baad maqlaysa wax allaale wax idinkuu sharo rumaysa ka socdaa ma jiro hurda dee baan ka leh hurda dee aqtaqaaf ma ka madda xumaayo saaxanay toban kan toosi saan ummadan la wax baa ummadan soo lagu wadi maayo mar baa la xiqiixna ki baa la bayilihi ma ka la bayilihi ma ay soo doon sen shirga la bayil halale soo noqonay halale soo noqonay waan la xisaab tamaa ninka qoriga sita muusadii la dagaalamay idinku idinla dagaalamay anuu ila dagaalamay dantay ku qabanay muuse waa shaqo uu tegi doonaa si joogto ah laakiin ma oo kalaan ma isu soo qaato shisheer isu soo raa taariikh soomaalida ma kamayd waxa la ahayna mayo iyo gabdhayo mustaqbalku ku anaga oo maamul qadayaa ka maqan marka aan saabu soo baxnay secondary secondary way xamar baan tahay meel aan siixan way hadan ka jicaa waxaan lugayn jiray ilaa ay la fulan lugayn jiray ayaan aan marka meel aan saxay u tahay yaa tii ku dhicin ay dalkiina ilaashada sultaanka xamiska area nabiin ka uftaha qaadka ku quraacan isaan ku casheen isaan lagu qoray hala joojis waxaan u noqon qaab cunno war waxaan wadnaa wada qalad baynu marinaa wada qalad marinaa nafteena been baanu sheeginaayo nimcaatu ihla nimcaatu nimcaatu ala soo saar xalaas waxaanu haddaa ka shaqaynaynaa weyn hal usbuu bal inaanu nafta ku soo celino institutionis duurki anis waa expire baarlamaanka ma shaqaynayo waa expire dowladii hoose ma shaqaynayso waa expire asxaabtu ma shaqaynayso waa expire dowladii waa seexatay waxaanu isii bal ku soo celiyaa inay saddexda xusbi ay fadhiistaan madaxweynahan la fadhiisan waxaanu hadda muddo toob maalmood isku haysana waa commissionka toddobaha laga dhigo iyo sagaalha laga dhigo toban maalmood ka waa laba qof lagu daro ma dadka inay laba qof ku heshiin waa in toddoba sagaalha laga dhigo ayaa abuurahayna hor jooga xalinka waxa weeye waxa loo baahan yahay kolba kaa kursiga fadhiisun baa waalanaya waran ku hagaajin ee fadhiiso yaa laga laaya mooto dulqaad dambe uu tegay dulqaad dambe uu tegay mar dambe sugi mayno inuu ummadda la dayaca ina maashaqati ala soo haday sarkaal buu ahaa waa sarkaal wuxuu yidhi adeer ii soo dir in miiba iga xanuunsadayo marka mushaarkii ku bixiyey dawadii inaan karadi iska bixin waayey waa sarkaalkii loo shaxatay maxaynu hayna biyo maynu siin basic service maynu siin layd maynu siin caafimaad maynu siin تعليم ما نسيه
بلاش عشور بالك أنا وضم مني بالوقت اللي هذا هو سه لا أكتر على طول حقيقي جيسا حقيقي كيف مبريان كيف مبريان حسيس مقابيان ما بحاسه ولا بقول يا ريت ولا ما ليه كباس تليه سنيا حن يا كويس ما لين وهو تكرر تليه كرابة سوي تليه أنا ما يه يا كبر يه ما كان وحوي هذا برامجه موز آدم محمد آدم سيد أحمد محمد نيكا سا إن يرون كلي موبير يحضر إليه كرس نيكا سا إن موبير وحكا مايس وشير كان قديني كو سودانا إنو عيرك عوة تقابة هتلوك حبلا معنى دو يتكا هلوية عيرك عوة أو وير خطي أيام مبا أقول هاي كيف كم أقول الله الله وحنا محاطة إنسا دلم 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 سيبو سوك وحن قوير حتى المجال اللي بتقل يو ديدي محمد سياد بران ما ينتقي وحوية لو ريال بران وفي أسو مالان وحوية لو ريالين هبليه لو قروحة بانا إن شربا قشوتي ما يستحيرين هبلا سو هو يوي إن شربا قلت دون تانك أنا تبورتك الشيطان قوير هذا النبي لا شيء كروه نبضنا إنه كنت لسه نواح وناس نبضنا إنه كنت قادنا سأنواح وناس شنو قادنا وين جالس لو جالس ولا تجلس لا أوف نبضنا